kulli Yurub un baa hadin kastoo aan si kala jacleen haddana khaasatan wax isla mar un baad nolol ku gaari jarma yaani halkii aan rabay ku ii suuro galbeed oo waxa noqotay nolol ah bari toole isaha dambe lagu qaaday bari toole isaha dambe bari isaha dambe yaani wax ficilo lacala ah tigitaan lacala ay ku jirto xil ay noqoni aan la hubin oo xataa ma aragtay ay adu sahlan tahay dhimashadii waayo ma aanan haysan wax daryeel ama wax amni ah maalin walba qolo ayaa la iibin jiray qolo ayaa magaalada laga gadi jiray sida dirta xitaa waxa adkayd nolosha soo noqon ayaaba nagu adkayd oo nasiib aan u yeelanay inaan soo noqon anigu waxaan u sanay khaasatan aniga anigu oo socon karin baan baxsanay oo meeshii laga jabsaday dhitiro dhowr jeer oon jabsanay oon ka baxsanay waa nala qabtay hase yeeshee markii dambe ilaahay buu nagu guulay baxsadkaygii annagoo baxsanayna markaa qaybta qayb ka mid ah dowladdu baan na heshay orodkaygii sidaa darteed baan kula kulanay ayaa anti waxaan dareemayay inaan nolol xurriyad ku soo noqday qof maxbuus oo dareemi karta kulli xurriyad helay nolol aad u wanaagsan baan dareemayay nolol farxad oo waxaan dareemayay aan qoyskaygii nabad ahaan ugu soo noqday runaanti saaka dal reerkayguna aad bay ugu farxay waxa weeyaan bisu si horta si fiican buu socdaa qaybaha aan qaaday waxa ka mid ah picture-ada aroosyada oo kala duubnaa xafladaha iyo xayeysiisyada waxyaabahan oo sameynay horta fariintan u diray waxa weeye badiyaaba dhalinyaradu waxay aaminsan tahay calafkayga ama ma aragtay ay nasiibkayga tijaabinaya noloshuna ma ahayna khamaar yacnihii waxa weeye qofka bini'aadamka xaglo laaban xoolo kuma imaadaan